وحكو قولي ستي ما شاء الله ما شاء الله تصنيم نمعان أحمد تصنيم نمعان أحمد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ومناسبة قلن شبين تدفع دي صدحية اللباتنات ايكا قلن شبين ديسا مواسسة دوين اي أفلاح مناسبة دني ايا وحا كلا سو قيب قاتي والدين تا معلمين تا ايا مدن ايا مرت شرف قلو اهد يادو تربضان ما يركا عاسمة ده هرقيسة ايا سيدو كلا مسوريين سرسرة ايا ايا قونا قيب كاها مناسبة دني وحانا وقو هرين مدشا كهالي ما مولاها قود اي مؤسسة ده افلاح ولا ليال عان شعلا ان ليلة دعيو اردي دا ما انتا انو سو بحضي ايا والد كود ايا معلمين تي كتب عضي واللي قد ذا البدنا رنتي حقيقة جيل كاسو بحي رقبا شركة وقوشيري وكود ذالي يهبل معلمين مامل باو تاقنا واختي بدن باللقو بحيي قرآن كوالي اسكو سو حرحيري شنشن جوز با انتحام كالله سو قلي طوان باللقو سو قلي لباتن باللقو سو قلي والله شهادة ما انت أرضي ذا لسيني والله شهادة تزور معها بين معها وامي الطب وإلهي مخراتك يا سبحانه وتعالى dadki ku soo tabacay 6230 iyo 3 ayadood isugu geeyay ee ardayda qalbigooda ilaahay badallahi sabab u noqday ilaahay khayr badan ha siiyo sheekhena sheekh ahmed macallin ibraahim as-sultan ayaa runtii si kooban uga waramay taariikhda quraanka ee muassasada aflah شيخ أحمد وان قرنيا حلقة وكسوا بلابي ساكن وحين وشوقنا حلقة أي مريس وحان لي هاي ما هدا إلى هاي بايسكالي الحمد لله الحمد لله الحمد لله أودي سماها أودي نماها والله سخيري لكن إلى هاي بايد حمري سكا ولا سود حمري مركا كواد أفر بقول يتضبط كا أرضي إمانتا أينو لدبال دغينو تهنيات بان أدريا وحن ليا همبليو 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 إلهي سبحانه وتعالى وحن أغبريا إنو كسوغو قرآن كا أي حفظيين قرآن كنا أكدغو متشنو هرسيدا أين إلهي سبحانه وتعالى كبريا وحن ليا همارك اللابات أغادا نعمة وين أياد إلهي سبحانه وتعالى إذن كوغ اللاضي الله أعلم حيث يجعل رسالته وها شرف له وناق له وقيمة له وهيبد له وآد أنوش على هين الهمبلي أيوه والد كمانتا ودبر أده جاي كسمري قرت قيمة إلى هاي كتاب كيسلي هاي وبد كودي كل تبعي يجو سو ناقصن إلى هاي كتاب كيسو حمباري مانتا سو قلبي أي إنه إلى هاي تشنا والد كأوجاب الجدو والد كاقيمها بدنا يساق ودم برتاك مشعر ده يكفر أحسن إن الصدا إلهي تندي ساد وقدح مشعر دان وكتاب كعروتي ناد برتين والنقدك قيامها يدين شفاء قاضي وحين أجنا هو حلا برتو وحين هبليرينا مؤسسة شيخ مؤسسة شيخ أحمد معلمينته iyada maan ardayda halkan loogu dabaaldegayo waxaan leenahay hambalyo hambalyo ilaahay haydu ku guuleeyo quraanka abrateen waalidiinta sharafta badan ee qiimaha badan leh halka fadhiya tacabay ina galiyeen xoogbay ina galiyeen maalbay ina galiyeen way ina la dadaaleen tacabkaas inaynu ilaalino oo aynu joogteyno oo farxadda farxadda xigta aynu ku dadaalno inay noqoto maalinta ay xaaladu daran tahay ee adduunkan laga tago ee dadka la kala xisaabinayo in aynu abaalkooda ka dhigno in loo xiro taajul wiqaar ballanka inaynu qaadno oo aynu dadaalno inta awoodeena ah ayaan waxa weeyaan ku dardaarmaya waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhowr sanadood aan halkan isu soo taageen madrasada aflah maalinba maalinta ka dambaysay inay ka sii qurux badnayd ilaahay waxaan uga barayaa
intii loogu duceeyay ee af Soomaali iyo Carabi iyo cilmiba loogu duceeyay in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wa qalo akhrij at-tullab ala darajat aliya min al-itqan hifdan wa adaan wa ha nahnu nara amamana min hadhihi al-mukhrajat من يحفظ القرآن الكريم بالقراءات العشر المتواترة فضل عظيم شركة رهان أما مؤسسة اللي إلى تلسون فونديشن وحنوتها قلنا هنا نكقب قادة نوفدين تخيرك إلهي سبحانه وتعالى الدين تيسا يوحك السوانا قهو ومضى واحد ريبا نركب ونبلن قادة هنا نقرب استاقنا قرب تاقنا دونه قرآنك يا خيرك يا انتباهن يوحك السو ومضى ee ma taqaana wax loogu tarayo oo horumarinayba waan u mahadnaqayaa waan ugu duceynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo cid ka soo halka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hanbaliyo ma aha wax badan waxaanu bixinay waa wax kooban baabuur iyo wax lamid oo wax kooban quraanku wax intaa ka badan buu ma taqaanaayeen mudan yahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydin ka yeelo adeer kuwi loo aayo quraanka gaarsiye meel dheer xaqiiqatan quraanka kariimka ahi laabo dad buu ku sugmay ilaahay subxaanahu wa ta'aala jiilal badan inuu laabahooga ku sugo oo la adgaarsiisaan baan idinku ducaynayaa waxaan si gaara ugu ducaynayaa sultaan sheekh axmed 26 sano kadib inuu arkayo midhihiisii maanta sheekh axmed oo sultaan axmed ah walla maamusa ya bartaas iska fadhiya dad ba shaqeynaya sheekh axmed waad guuleysatay sheekh waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada magaca waalidiinta muwasada aflax farxad bay ii tahay waxaan leeyahay hanbaliyo mar labaadka waxaan hanbaliyeynaya waalidiinta qiimaha leh ee hooyooyin iyo aabayaashaba leh ee ku tabcay ee daba taagna ee dhaqaalaha siiyey ee qaarkood laga yaabo inay dayartay yihiin habeenay baalba garab taagna waxaan leeyahay waa guuleysateen alahayda barakeeyo waan koobayaa runtii waxaan rabaa inaan dhowr kalmad oo tilmaamo taa ugu horeysa waxa weeye ardayda waxaan kuwa dardaarmayaa adeer rayaal qowlka rabi ah xambaarteen waxaan rabaa inaa ilaahay idinku sugo mas-uuliyadda uu leeyahay inaad sii kordhisaan inaa culumta kale diiniga barataan inaa ku dhaqataan inaa ka duwanaataan sida alla uu yidhi miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn bulshada aana jahliga leh inaa ka duwanaataan annaga madaxna lagu sheegaa laakiin xaqiiq waxaa idinka koreeya waayo kitaabkii ilaahay ayaa noo haysaan waxaanan idinka rajaynaynaa inaa qayb ka noqotaan kuwa dalkan bedelaya mustaqbalka insha allahu tacaala waan idin hambalyeynayaa hambalyo aan la mid ahayn hambalyooyinka aan diro marka aan joogo qalin jabinta hambalyadani way ka duwan tahay waa hambalyo loo hambalyeynayo qaar khayr badan waa hambalyo loo hambalyeynayo qaar ilaahay doonaya macallimiin wanaagsan oo intay adduunyada iska naceen ilaahay raba inay ajar iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan adduunka korkeeda ku noolaadaan aakhirana inay jannada tagaan alxamdulillah allahu akbar walaalayaal anigu ilaahay kelmad buu bari iga keenay waxaan idhi ilaahay idinka argeysa waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka ilaahay baa naga keenay maalin walbana waxaanu u joognaa caruurtayadii oo qur-aankii baranaysa oo xifteysa abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada